ururka nustambeedka abwaanada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa waxay soo dhaweeyeen wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay dalka Djibouti, waxaana si weyn u taageereen khudbaddii uu madaxweyne Biixi ka jeediyay halkaasi, iyagoo sheegay inay khudbadda madaxweynuhu ka turjumaysay masiirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa baaqa aan ugu diraynaa iyo arrintaan ka hadlaynaa ay tahay marka hore oo aanu leenahay shicibka Somaliland meel kastoo ay joogaanba dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba taageera qarankiina isu taaga waa ka xisoonina ictiraaf raadinta iyo wadahadalka dalkiina. Ragga garto naga baxayso ee shirka aan ku wada lahayn magaalada Djiboutina waa Soomaaliya, waxaan leenahay meel hoo u baahan hadal wax kama tolo. Waxaan leeyahay kulankaasu ay waan hambalyeynaya cid kasta oo ka qayb gashay iyo cid kasta oo joogtayba. Waxaan leeyahay waa kulan sharaf iyo magac iyo taariikhba labadaba leh. Kulankaa waan wada hambalyeynaya haddaan yimaado cid kastoo joogtayba. Waxaan leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya un maahee hambalyada geeska Afrika oo dhan ayaa waa magac iyo guul soo hoyatay. Taas waan ku hambalyeynayaa. Waxaan oran lahaa markaa waxaan raacinayaa kelmad yaroo kaloo ah ninkii la odhan jiray Allahu naxariistee Cabdikariin Xaaji Ducaale oo wariye khatar aha ayaa wafdi raacay dabeetana magaalada soo galeen. Magaaladii baa dabeeta lagu soo dhaweeyey si wanaagsan baa loo qabtay. Dabadeetana markay ayay dhimankii uu la hadlay wuxuu yidhi waryaarahee soo dhaweyntiini way wanaagsanayd laakiin isagoo tuguyuudii ka xumaanay diif. Dadkii ururkaa iyo shirkaa isugu yimi ee waday ee wada waxaan leenahay kulankaa iyo araggaas ugu wanaagsan yihi si fiican baa yeeshee. Laakiin cadaaladda iyo rusheegeeda iyo midhodhalkeedu yuu idinka xumaanay. Saasaan idin leeyahay idinka. Waxaan leeyahay shanta Soomaaliyeed maanta shantii Soomaaliyeed aan ku taamayneen u sheegaynay shantiiba way jiraan, shantiiba way shaqaynayaan, shantiiba way shaqaynayaan. Markaa waxaan ugu fikraddan qabaa waxa weeye shantii Soomaaliyeed mid waliba meeshu doonaha joogay mid waliba gaarigiisa isagaa wata. Anugu Soomaaliland haddaan ahay gaarigayga anaa wadanaya cidina ii wad mayso, cidaan ka sugayaana ma jirto inay gaariga ii wado, yay ku soo talagelin. Soomaaliland baa ugu necab midnimo Soomaaliyeed. War maxay ku dhacday oy ku neceen? Ma isweydiiseen? Haddaa isweydiin lahaydeen waxaa odhan lahaydeen nimankii sidii yeelay war waxba yarkeena walaalaheen. Maanta halkay jecel yihiin wuxuu ga gooya tay jecel yihiin u yeelaa odhan lahaydeen. Laakiin weli maanaan helin ninkaa waxgaradka ahee sidaa yeelaya. Shirkaa Djibouti lagu qabtay inaynu ilaahay ka barino kii wax aynu doonayna aynu ka helaynu yahay, inaynu ilaahay ka barino kii Soomaaliland wixii ay soddonka sano daydahaysay ka helaysay inuu noqdo ayaanu u soo baxnay. Waxaa kaloon nuu soo baxnay madaxdii meesha aanu u diranay iyo dadkii xulka haya madaxweynuhu hogaaminayay ee meeshaa tegey intii u horreysay iyo khudbaddii uu ka akhriyay meesha madaxweynuhu dadku sacabkii inay soo jirayeen in laamka garaacayaan ayaanu u soo baxnay. Waxaa kalaan leenahay waxaa la yidhi Koljaxageel wax gunti la geliyo way ka weyntahay. Koljaxageel wax gunti la geliyo way ka weyntahay. Soomaaliland soddonna way gumaysay bay ku jirtay, soddonna waxay la silcaysay inay soo dhisto oy boogaheedii dhaydo oo ictiraaf bay daydaysay. Maanta dambaba siyo hadal guudkii midku wax ku qaadanaysa maaha, waxa hadalka iyo uu ku leeyahay khudbaddii madaxweynuhu sida uu yidhi. Waxaan idiin sheegayaa waxna marayaa oo kale ma jiro, waa ictiraafku oo keliya inaana siisaan Soomaali oo dhan baan la hadlayaa. Geesta kale gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac ayaa isna si weyn u soo dhaweeyay shirkaasi. Inshaallah wixii ka dhacay Djibouti halkana maanta Hargeysa ummadu ku raacsan tahay inay Soomaaliland u garnaqsatay markii koowaad meel dunida oo dhan ay joogto. Shirarkan wuxuu kaga duwan yahay shirarkii kale. Inta badan waxa la isugu imanayay oo la isu war fadhiyay Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Soomaaliya oo is war fadhiya,
لكن مركن ومر أي الدنيا دو ملف فردو أي سمال لان قرتي دي كون قرنقصتي كنا ترجمي قد بدي مدحنه وشهدي أنا جو حي إلى تحي فرينت أي ما تنسو شيء كرنا وأنت وحي أنت هكذا بيا يجو أمد الجاري رسمي قا وحي نسوقين إلى ساعة هذا صعدة تاسبي نكفل علين دون نوايا مركي إنه هاي إنه حقيقة رسمي جاي صوب بعضي أيه نكفل علين كرينا أحمد محمود دال سان تي في هرجيزة.